gabadhii lagu dilay waddanka turkiga xaaladeedu meel adag ayay maraysaa su'aalaha la isweydiinayay sidoo kale waxaa ka mid ah gabadha facebookeeda waxaa saaran muuqaal madow oo ay ku qoran yahay inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun taasoo ka turjumaysa dhimasho siday ku dhacday inuu saarnaado ma markii inta ay dhimanin ka hor ayay iyadu saaratay oo marxaladda dhimashada miyay sida cad ee muuqatana dowladda waddanka turkiga qaybta dembibaarayaashu way la socdaan kiiska siduu u dhacay laakiin maxay tahay sababta ay u diidan yihiin ilaa iyo haatan inay u soo bandhigaan muuqaalka sida gabadha ay ku aaday saqafka ugu kareeyo saddex qodob oo la sheegay in aysan u rabin inay u soo bandhigto sidoo kale safaaradda soomaaliya ee waddanka turkiga gacan ma ka geysatay arrimaha socda iyo sida xaaladdu ay tahay maadaama markii hore iyadu eedeemo loo jeedinayay familkeeda qaar ka tirsan oo waddanka turkiga yimid iyo sida ay xaaladdu tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawada eel dunida meel kastoo aad ka joogtaan kusoo dhawaada saxaaf janal muuqaalkiinan kale wuxuu ku saabsan yahay xaggee bay maraysaa xaaladda gabadhii lagu dilay dhehe maanta waddanka turkiga ee dabaqa laga soo tuuray macluumaad aad u fara badan ayaad muuqaalkan gudihiisa ku daawan doontaan xilliyada dambena hadday noo suuro gasho waraysi aan la yeelan doonno qaar ka mid a familkeeda ayaad ku daawan doontaan markaan aan gudagalo barnaamijka sidaad la socoteen allah u naxariistee gabar soomaaliya ayaa waxa markii hore sida la sheegayay kasoo dhacday dabaq dheer oo ku yaala waddankaas khaasatan magaalada istanbul gabadhaasi marka wax dhacday in dowladda turkiga qaabka wararka ay u baahisay ay marka noqonayaan wax iskhilaafsan oo xilligaasi lama ogeyn sababta kaliftay gabadhan iyo inay cid soo tuureen inaanay soo tuurin hadda baaritaano aad u fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa soo baxaya maalinba maalinta ka dambeyso wax liid usii noqonaya ama lagu sii tixraaci karo xaaladda siday u dhacday waxaa aad la sugu haystay maadaama gabadha ay degneed doorka lixaad sidee bay ku tagtay saqafka ugu koreeyo aawayse CCTV-ga gabadha markii ay u socotay saqafka kore sababtoo ah waxaa la yidhi meeshaas markii laga reebo suuliga iyo meesha uu qofka madaxa dhigaya ee jiifanaya mooye inta kale kamera ayaa ku wada xiran sababta ay ku dhacday maxay tahay aan idiin soo kooba sheekadu sida ay tahay muran aad u xooganna waxa uu ka taagan yahay waxa sababay facebook-ga gabadha in inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun iyo warqad madow ay saarnaato dhimasho ka tarjumayo qaybta dambe ayaan idinkaga sheekeyn doonaa balse markan waxa la yidhi tan iyo markii ay bilaabatay in soomaalidu qaar ay aad uga hadlaan arrimaha ku aadan dhibaatada gabadhaasi ku dhacday in booliiska iyo dembibaarayaashu ay yimaadeen halka uu dhibku ka dhacay isla markaana ay horay u wateen maamulihii meesha oo idil oo su-aalo laga weydiinaya xaaladdu sida ay tahay tuunka ugu weyn ee soomaalidu waxa u yahay haddii maamulihii ilaahiyaada dhanka dembibaarayaasha iyo booliiska uu jiro sax ma noqon kartaa in xog la helay oo wax la ogaaday sidaasina uu baaritaanku ku sii socdo dad badan ayaa sidaa tuhmay oo yidhi waa sax markii laga hadlayay gabadha inay iyadu isdishay iyo in la dilay qofka isdilayo waxaa la fiiriyaa ama qofkii lagu yidhaaha hebel wuu isdilay waxaa la fiiriyaa iimaankiisa ayaa la fiiriyaa iimaankiisa markaad sidaad ku taqiinay markaad soo aragto si wanaagsan aad u soo ogaato markaas waa suragal iyo suragal maaha waa dhihi kartaa wax walba walow ilaahay agtiisa ay ka qoran yihiin qofkana daqad ugu dambeeya uu si kasta noqon karo gabadhan waxaa la yidhi allah u naxariisto waa gabar iimaan badan salaadeeda dukata dadka si wanaagsan ula macaamisha waxaa la yidhi sidoo kale ma ahayn qof uu dhib haystay oo ku kalifaya inay meel iska tuurta ma ahayn markii laga hadlayo xiriirada nolosha waxyaabo oo laga sheegay oo jiray ma jirin gabadhan waxaa lagu yidhi waxay ahayd straight salaadeeda dukan jirtay bulshada si wanaagsan ayay ula macaamili jirtay marka markaa meelahaas iimaanka fiiriso waa qof aanay marnaba ka suuroobin ilaahay baa naga ogeyay marnaba 99% aanan ka suuroobin in qofka nafsadiisa uu gooyo sidoo kale maalintay dhiminaysa waxaa lagu yidhi subaxdii iyadaa soo kacday quraacdeeda iyo waxeeda karsatay dharay dhaqatay macnaha qof rabay inuu istuuro oo qorsheeyey in quraac uu samaystay iyo dhar inuu dhaqday iyo waxaasi ma macquul ma noqonayo sidoo kale waxaa jirtay markaad aan idiin soo gudbiyo muuqaal iyadoo iska soo socoto liftiga sii korayso qof walwaliyo walaacahaya ma ahayn qof ma ahayn maskaxdeeda uu wax kale ka guuxaya ma aysan ahayn sidaa daraaddeeda waxaa 99% la caddeeyey in gabadhaasi aysan marnaba ka suuroobin in waxaas ay samayso tii ilaahay iigu wixii qarsoon waa gooni
haddii aan ugu tallaabo gabadhan ma ka surooda inay isdishay inaysan isdilin intaa baan ugu tallaabaya aan u imaado markay kiisaska kale iyo xaaladaha socda safaaradda dowladda Soomaaliya waddanka Turkiga markii ay ka warheshay xaaladu sida uu yahay iyo in bulshada waddankaasi ay aad u kacsan yihiin dadaalada ay dhinacooda ka soo galeen markii hore dhaliil baa loo jeedinayay laakiin haatan ammaan baan u jeedinayaa lawyerka safaaradda ayaa la soo diray oo loo soo diray qaybaha booliska iyo dambi baarista si wax badan uu xaaladda u ogaado safaaradda Soomaaliya ama Soomaalida ee waddanka Turkiga waxaan leeyahay thank you waad ku mahadsantihiin in dadaalkaasi aadka u xoogan aad samayseen lawyer aad u soo dirtaan arintuna aad aad iyo aad ula socotaan waxaan rajaynayaa insha Allah in ay arrinka soo baxdo safaaradda Soomaalida ee waddanka Turkiga inta ayaan ugu talaabayaa haatan kiiska 499 iyada ayaa hoggaaminayso oo gacan ka geysanayso in wax badan la ogaado hadaba aan u imaado marka familka gabadha marxaladooda halka ay ku kala sugan yihiin iyo weliba haatan hadday jirto gabadha familkeeda qaar ka mid inay waddankaasi gaarin ha familka qaar ka mid ayaa waddankaasi gaaray oo xaaladdu la socda aad u mashquulsan raba inay ogaadaan waxa kalifay wixii dhacay inay arkaan CCTV-ga ilaa iyo kor marka ay koreyso marka ay soo dhicayso wax walbo sababtoo ah waxay tuunsan yihiin familka gabadha in gabadhoodii la dilay oo dabaq laga soo tuuray oo aanan iyadu isa soo tuurin sidaa bay aaminsan yihiin sida ay dadku sheegayaan ama raajic ahna waa sida insha Allah dhowaan wareys ayaan idiin soo wadaa oo qaar ka mid ah familkeeda waddankaasi ku sugan oo aan la yeelan doono balse waxa dacwad iyo dood iyo tashiish aad u weyn uu ka furmay arrimo ku aadan Facebook-ga gabadha sidaa halkan ugu jeedo Facebook-ga gabadha waxaa saaran inna lillahi wa inna ilayhi raji'un oo xaanshadii madoweed ku qoran oo cadeynta ama ka turjumaysay in geeri uu dhacay dadka ayaa waxay tuumeen marka gabadhan ma sii ogeed ba inay dhimanayso maxay inna lillahi wa inna ilayhi meesha u saaratay dad baa sidaa ku dooday laakiin dadkaas waxaan leeyahay ma aadan ogaanin waxa saxda ah meel dheerna wax kama fiirin sababtoo ah warqada goorta la soo dhigay fiiri bal warqadaasi goorta la soo dhigay iyo taariikhdeeda fiiri waa mar uu aabeed Allah u naxariistay gabadha dhintay gabadhii markii aabeheeda uu dhintay ku qanacday ilaahay waxa uu keenayna musiibada inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ka tiray maanta inay iyadu nafteeda gooso suuragal ma aha inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa la dhigi karaa xilli walbo oo qofka muslimka musiibo ku dhacdo kaliya wafaadka ama geerida kuma koobno laakiin qayb bay ka tahay dadku qaarkii ayaa u fahansan haddii ay ba arkaan inay dhimasho dhacday taasi ma ahan wadiiqada saxda ah ee Ilaahay uu soo dejiyay aayadan ka tirsan aayadihii Alle dadka ugu badan oo aan la xiriirin waxay ii sheegeen gabadha markii aabeheed dhintay markii xaalado ay soo baxeen kulli waxay ula macaamishay sida insaanka dabiiciga wax Ilaahay keen inuu yahay qofta sidaa ula macaamilaysay maanta in la yiraahdo way soo turtay waxaan aamini karna malahan ayay yiraahdeen dadka badankood marka kiiska Facebook-ga sida ayaan rabaa inaan ugu baxo laakiin qof walboo rabo ama tuun uu ku jiro dhankiisa ha fiiriyo boostigaasi xilliga la soo dhigay yuusan fiirin oo keliya boostiga waxaa ku qoran sababtoo ah sida waxaa u leeyahay dadku qaarkii ma sii eegaan xaaladdu iyo wax walba ma sii eegaan boostiga unbay dadku ka fiiriyeen sidaa bay qoraalla iyo wax u qorqorayeen boostigaas sidaan idiin sheegay geerida aabeed ayuu ah Allah u naxariisto haatan waxaa socdo baaritaanki ugu cuslaa uguna dambeeyay qaybaha hore barnaamijkiisan idiin sheegay booliska dambi baarayaashu waxa la tuunsan yahay inay xaaladdu la socdaan saddex ayaana sababayo ama saddex aragti ayaa sababayo in ay wax walba xilligan 499 ogihiin midda koowaad haddii aan ku hormaro boolisku waxay gacanta ku hayaan maamulihii meesha oo ay ama ha wareysi ahaan ha hawla joogo ama ha tuhmaano waxa laakiin su'aalaha ugu badan isagaa la weydiinayaa CCTV-gana baaritaan ku socdo qodob koowaad oo cadeynta uu noqonayo in booliska wax badan ay xilligan la socdaan waa koob qodobka labaad wuxuu yahay booliska iyo dambi baarayaasha iyo qolada hospitaalka waxay gacanta ku hayaan kiiska gabadha agaareed wixii yaalay gurigeeda waxa dhan ayay ku hayaan soo marka waxay sameynayaan baaritaan jirkay sameynayaan oo ah in ay ogaadaan qofka ugu dambeeyay ee taabtay ama qof hadii markii tusaale ahaan uu qof hadduu ka soo rido kor waxaa la fiirinayaa fingerprint ayaa kor ka dhan laga fiirinayaa
waxyaabo badan sababtoo ah wadanku waa wadan dowlad leh qof walbana wuxuu leeyahay baasaboor iyo kaar ayuu leeyahay fingerprintigiisina wuu xareysan yahay marka baaritaankaasina wuu dhacay isaguna laakiin natiijadeeda weli ma soo bandhigin qodobka ee labaad waa ka ee qodobka saddexaad ee dadka ee leeyihiin booliska wax badan ayay og yihiin oo laakiin ma rabaan inay hor dhacaan qodobka saddexaad wuxuu yahay gabadhii oo aan weli ee la aasin sababtoo ah haddii wax caddayn iyo wax la waayo oo kaamerada iyo wax walba la arki lahaa waxaa dhici lahayd in ay go-aan ka qaataan oo gabadhii la aasi lahaa taana waxaa yidhaahdeen waa caddaynta saddexaad maxaa sababa marka booliska haddii ayba wax og yihiin inaanay wax u soo bandhigin ama safaaradda ama ehelkeed waxaa sababay xilligan waxa kacsan shucuurta shacabka soomaaliyeed ee waddanka turkiga ku dhaqan iyo qaar ka mid a shacabka turkiga oo iyadu bahwo wadaag lahaa oo arday lahaa wax la baran jiray iyadoo geedda qoyan tahay haddii ay booliska natiijadii iyo waxyaaba ay soo sheegaan waxaa dhacayso in ardaydii waddankaasi turkiga xataa ay ka gadooda dibadbaxyo dhaco waxyaabo badan dhacay soo marka waxay rabtaa marka uu kiiska dego ayaa la yidhi in wax walba ay si toosa u soo bandhigto wixii qarsoon ilaahay baa naga og laakiin xaaladu intaabay maraysaa daqiiqadaha soo socdo waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey iyo xaaladdu familka gabadha haddii ay suuragal tahay in la qorsheeyey aaska gabadha iyo waxyaabo fara badan oo aan waraysigiisa idiin soo gudbin doono insha allah laakiin kan waxay ahayd caddeemo ku aadan tuhunadii facebook ka dhacay iyo waxyaabo ku aadan gabadhan ma ka suurowdaa iyo kuwo kaloo aan kusoo qaatay oo aan rabay in bulshadaan kaga jaahil bixiyo islamarkaana aan sawir guud ka siiyo gabadhan qofka ay ahayd iyo iimaankeeda iyo wax siduu ahaa intan waraysiga soo socod ka gaari doono waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bye bye.